وقت إلهي أهدو وحن ولي كوكو دي جرنان نيوغو سيشن 3 مرينو هوسبيتال ديبارمنت يو نيرسين رول حبيل نروح نخش هيك يعني نيرسين كا رولس كا إليهي بين ودني نيرسين رول كا إلى عاوز سيقو دي دوما إن شاء الله هدي لغلو وقت فرنو وعنا حيا حتى عود كي يمغل إسان وان وان صغرا سن معنا عاشق أوسي وطوسي سعنو عود كي يسفع الله مغل يا أوكي أوكي عاد بل ما سنتين واي هاي واي لكو سعنا حالا وحنا كل شيء في إلي شغول كي نرسكو قمنا يا وكمل هاي إن أدمشن كي سمينيا بخانة دي سوا قمنا يا إن ترانسفيري سمين كرام عاو راح نخش نكين دوما إن شاء الله هدي لها لحظو إن ريكورين أن ريبوتين إسبيتال كشغولين كان لحظو الله الرول كي كله هي نرسكو حكمي دا إن ريكور غريان لاتو إن ريبوتين هاي سمين كرام إن داتو ريكور غريان تيد مينا حوين بوكان وولبا بوكان كستا و استارك سوى غالين حكتيس لغيرو حكتو بوكان كاين حيان لكيبيان إن الفيروس وصنايا إن فالكا لغو قرر دوكومنتيشن كي يلغو كيبيو حياسا ركورن لغا بوكان كهدو بوحو إسي غريب تركي سنين نعم غرن ساي إن حكتيس لغيرو كلام ركا إن تاسا كميدا إن حكا نيغان ريكورس وبيرمن روتين كوميونيكيشن that documents information relevant to the patient, client or patient. Waxay ku sheegtaa markaan in bukaanka xogta la kaydinayo, bukaanka loo kaydinayo, mid kasta in laga heli karo markaan. Bukaan kasta oo soo maro health management kiisi, for example, patient chart is continuing account of a patient health care status and needs. Bukaan kuxu baahnaa iyo helsi saad kasar kumri herka caafimaad kumri waa laga helay oo bixintaas waa la soo garanay ujeedooyinka laga leeyahay purpose of recording minaa ujeedada laga leeyahay maxay tahay wax la recordayo data la dhigo isbitaalka xogtiisa la helo bukaan kasta oo soo mara isbitaalka xogtiisa laga helo xanuunka uu jiifay sida ahayd ee daawooyinka la siiyay sheebaarka laga qaaday dhakhaatiirta aragtay nursing-ki uu shaqeeyay waqtigii loo shaqeeyay oo dhis waxa la rabo information bukaanka important for planning and evaluation. Records are the tools of communication. Records kana samaynaya iyo data la kaydinayo waa communication ama isfahan u dhexeeya dadka caafimaadka shaqeeya iyo qoyska iyo bukaanka health workers dhexdooda waxa ku kala faa'iideeyaan bukaan kasta xogtiisa helayaan sida xaaladda halkay marayso xaaladda caafimaadka marayso inuu soo fiicnaanayo daawooyin kala siiyo waqti kasta waxa loo qabto wixii baahiyo soo kordhiya taasa mar walba la soconayaan family-gu waxay ka helayaan xogta bukaankooda ee halku maraya markaan record indicates a plan for the future hadda record-ku wuxuu tusayaa in mustaqbalka wixii loo qorsheeyay loo arki karo bukaan taasana qabanayna waxa saalo qabanaya shay barada saalo samaynaya ana wixii loo qaban lahaa it provides a baseline data to estimate and data to estimate the long term changes related to the health service waxa kale ku tusaysa baseline ay u tahay mana sal ay u tahay in la qiyaas kariyo marka muddo bukaan wax loo qabanayo iyo wixii wax laga bedeli lahaa adeega caafimaadka sameeyo okay importance of record in the hospital failure maxay isfaa ka wada data la record kare wa history of the patients wa serve the history of the patient waxa ma shaqo keenaya bukaanka history gisi iyo macluumaadkiisa oo dhameystiran marka sidoo kale waxa marka waxa bukaanka waxa weeyaan assist the continuity of the care so ku xil joogtaya oo joogta laga dhigaya bukaanka meena carekiisa caafimaadkiisa lagu joogtay iyo inta waxay cadeynayaan evidence u tahay ama ay taageero tahay
legal issue right ist waxa jirta xiyaa sharciye caafimaadka iyo maxkamadaha soo xiran bukaanada qaar ba dambi fardiyeed kali kare bukaanada qaar ba fardiyeed oo geysan kara dhibaato oo geysan kara oo arrintiisu maxkamadda la xiriirta bukaanada qaar ba wax ku soo kordhi kara oo dhakhtarkii iyo nursing-kii caafimaadka loo qabsan kara this is a legal issue si legal issue uu yeeyo noqoto arrimo ku caawinaya ama arrimo isbitaalka caawinaya xogta dhammaystiran haddii la helo waxay u noqonaysaa safe side ku noqonaysaa isbitaalka waa legal issue bay u tahay haddii ma u tahay evidence u tahay important for the doctors dhakhaatiirtu waxay faa'iido u leedahay in la record gareeyo waxay gaargaranaysaa the diagnose and treatment and flow saddex taas arrimood bay mar walba ay arrintan muhiim u tahay xanuunka bukaanka la ogaado oo diagnosis-kiin la ogaado agu miisaan in diagnosis-ka bukaanka la ogaado diagnosis meel la hayo xanuunka bukaanka la ogaado ko number 1 la ogaado treatment kii daawayntiisii daawayntii bukaanka si loo daweyn lahaa dhakhtarkii iyo daawayntii uu sameeyay muddo ka hor muddo hore inuu la socdo follow up kiisa xitaa bukaanka la socodkiisa maanta uu soo laabto bukaanka oo istaag ku soo laabto wixii ku soo kordha iyo xanuunkiisii hore inaad kala garato inaad bukaankii dib ugu laaban karto warqadiisii in xafiiska laga heli karo muhiimadda ugu weyn ee leedahay waxyaalahaas ka mid ah waxay ku shiraysaa progress and the continued of the care in horumar laga gaaray micnaha ee joogteynta care-ka ama adeegga caafimaad ee bukaanka la sameeyo waxay difaacaysaa dhakhtarka in the legal issue arrimaha dhakhaatiirta inoo kale legal issue way difaacaysaa dhakhtarka sidoo kale using it for the teaching and research haddii la sameeyo cilmi baaris bukaanada la helaya waraaqoodii baadhida lagu socon karaa bukaanada waxaa ku jira address code waa ku qoran halkii laga helayo waa ku qoran xanuunka la baarayo sida yihiin waa laga helayaa ardayda haday jirto markaa nursing iyo dhakhaatiir tababar caafimaad oo socda teaching bay ka helayaan markaa waxyaala muhiimadda u leeyahay hadda kamid waxaa kaloo ka mid ah importance-ka u leeyahay recording nurses-ka dadka nursing-kan faa'iido noocyo u leeyahay waa inaan ogaanayna wuxuu faa'iido u leeyahay ko balan evaluation adeegyada bixinayaan iyo shaqada bukaanka ku qabteen iyo laftirkeeda in la ogaado ee maxalada ay ku qiimeeyaan qorshahooda iyo bukaanka xaaladda hadda marayo iyo future improvement-ka mustaqbalka waxay ka filayaan waxaa kaloo gaar noqonaysaa for the professional growth meelaha sida xirfadooda u korayso halka ka garan karaan xirfadooda iyo aqoontooda hore inay record helaan la record garanayo maalinta shaqada bilaabo ilaa hadda ku marayo arday markuu ahaa iyo ku marayo oo professional growth ka noqonaysaa waxay qiimeynaysaa ama xukun ka gaarisaa judge the quality and the quantity of the curriculum shaqada qabtan miisaanka ay leedahay iyo quality-ga ay leedahay tayada ay leedahay waa laga garan karaa oo faa'iido leedahay communication tool between the nurses and the health care team waxa kale oo tahay isfahan iyo xog wadaag ay u tahay shaqada nursing-ka ee shift-yada isku wareejinaya iyo dadka shaqada ka mid ah caafimaadka waxay ku tusaysaa indicate the plan for the future mustaqbalka waxay ku tusaysaa plan fiican bay ku tusaysaa qorshe laga leeyahay bukaanka ay muujinaysaa taas recordka wali ku jirna authority-ga iyo dadka maamulka gobolka ama maamulka wasaaradaha waxa u tahay la tirkooda authority waxa u tahay MHM waxay isticmaalayaan statistical information si statistics ay isticmaalayaan iyo cilmi baaris ay sameeyaan oo halkay ugu noqon lahaayeen ay ka helayaan macluumaadka administrative control maamulka ka control sameeyaan various referencing haddii wax lagu guuldareysto oo ala xanuunada qaar la daaweyn karo way waxa lagu laaban lahaa justification of the expenditure fanka lagu bixin karo si wax loo caawiyo dadkaas taageeraya legal evidence bay noqonaysaa oo legal case sharciyadi ay noqonaysaa gaari staff and students sidoo kale noqonaysaa ardaydii ay nafar ogaado iyo shaqaalaysay u qabnayaan si wax loo qorayo hadaba recording-ka qaabka loo sameynayo dhowr shay oo muhiimsan marka la sameynayo recording-ka la sameynayo ko waa mar walba ay qoraalka ay sameynayo noqoto markaan wax ay way qoreen on record ee macalinka qadka ku aamaynaya wax yar qad ku jira marka ka soo laabanayo dadka video ku falaadaya markasta waa idin sheegaa markasta waa sheegaa video dad baxataa ayagoo ma taqaanaa aan astunays soo galaya inuu video kugu furayo mobile ka arkaysaa maxaa
waaska hata video online video waaska een taq recording ka loo sameeyo taq recording ka loo sameeyo ku jira waa recording ka loo sameeyo inaad qorto mar walba qoraalada aad leedahay inaad qorto laba inaad si clear inaad qorto qoraalada qoreyso wax kale hada fahmiyo waa appropriate ah appropriate ku haboon qoraalada sameeyo record ka sameeyo waxa ku koobnaa the practice based on the observation shaqada tan si waxa aragtay conversation ka action ka sameeyay ana wixii laga rabay qoreyso qoraalada sameeyay si toos ah laga raba waa xaqiiqada qorto markan oo record ka qorto waxa beenaa qoran weli markan noqdo wax conferential document halu kursoon yahay oo ilaa kursoon yahay weli noqotaan qoraalka sameeyay sidoo kale noqon marka immediate after you have you take the action xilliga shaqada qabatay dadawada marka aad qortaa muddo farbado lama rabo inaad email fadhigato ujeeddada aan soo sheegnay in qaabka loo report ka loo qorayo waxaan u sheegay maxamed waa ku muujiso quantity of surface ka qabta adiga qabta inta lagu iyo muddada qabta sidoo kale hormoon uu sheegayo marka iyo teaching goal ismi la gaaray marka noocyada types ka uu leeyahay report-ku laba dhowr nooc loo qaybiyo ay shaqaal nurse ka isticmaalaan ku waa shift report iyo case report waxa la dhaqa mid saddexaad baa jirta oo waxa la yiraahdaa aan asan ku qoraya and for example waxa la yiraahdaa kan kasta hal xirada monitor report inta badan waxa isticmaala istaala qaar oo isticmaala monitor report waxaan report ka soo xulay sheegaya subaxii shaqada ma kala bilaabo cidii habeenka shaqada ku jirtay inay sheegi karto wax kasta oo xal dhacay aanadii yimiday sax lagu qabtay inta shaqada ku jiray bukaanada ku jiifay iyo bukaanada ka dhintay inta emergency kugu timid waxa soo dhamaaday sheekada dhammaan shaqada dhawaan la dhigaystay waxaan ka sheegaa shaqaalaha ku qornaa shaqada waxa la yaqaan kan monitor report inta badan istaalka qarabka ku shaqeeyay qaanada isticmaala labadan laakiin labadan case waa la isticmaala okay aan horago socono labadan ka waa la isticmaalaya waxa la isticmaalaya shift report iyo waxa la isticmaalaya maxay iyo case report shift report waxa weeyaan shiftiyada shift A ugu wareegayo shift B ugu wareejinayo shift B iyo shift C shift C iyo shift A oo kale ee cycle moya case report budget marka qaba waxa sameeyay cases ka aad ka wili taama kuwa kugu cusub ama kuwa soo laabta ama kuwa ugu daawinta badan ayaa waxa la sameeyay ayaa hadii jir la wadaagaa taasna case report baa taasna case report way admit the patient to hospital bukaan isbitaal la keeno saada ka kareysan bukaan kuma xanuunsanayo wuxuu imanayaa isbitaalka marka uu isbitaalka imaado ayay noqonaysaa isbitaalka bukaan kala keeno waxa la yiraahdaa admission walada marka bukaan kala soo jeefanayo isbitaalka admit the patient to hospital how do you feel when you are admitted to the hospital waxa shaqo fiisana qofka staamar ka laayaraado isbitaalka lagu dhigay xaaladada xanuunku waxa uu baahday in isbitaalka lagu dhigo in laga wacyo qofka uu xusanayo walu badan baa ka qabnay issues ka noqonayaan very nervous ka noqonayaan the first admission marka kood walu kuna ka imanaya xaaladoodu meel ay isku beddeli doonto marka admission ka laayno keenay bukaanada reporting ka soo dhaafay waxa la naga rabaa room preparation loo diyaariyo qolka bukaanada iyo pediatric surgery treatment loo diyaariyo make necessary equipment available wax walba oo lagu talagalay bukaanka loo diyaariyo admission checklist iyo waraaqaha documentation ee ku sameeyay head of report kaga noqon lahaa inagu ma isticmaalno gown ee pijama ma isticmaalno oo isticmaalka waxa lagu jeediyaa dharka qofku xidhan yahay ee qaraabada macaluus iyo fanaanad iyo waxyaabo soo qaadamo laakiin istaaqta caalamkan shaqaalaha nursing-ka iyo shaqada ay tahay in ka bedelaan markay caadi ahayn baro dhigaya
cover kulli lambarkiisa ku qoraya oo lagu gelinayo alaabaha iyo dharkiisa waxa tahay magaciisa waxa lagu qoraya inta aad ugu jirtaa lagu qoraya meesha liiska lagu dhashay marka ma hayno light field ee mise activity birds field ee mise marka bu patientka ee wash basin ka oo ee mise hadduu matagay mise basin ki ku matagay oo ee mise saabuuntiisi toothpaste lotions ku dumrin la waxa soo dhan loo diyaariya oo qolka lagu deeray baan farsamo sano kale insha Allah waxa gaari doona herde her sariir ee mise maqaan oo bukaan oo qolba marka lagu kaydiyo in qalabkiisu dhan sano kale ayay qaab ka salaad diyaarinay buka ka wada yaqay marka hadda xidhay la yaqaan bijaamada ama gown la wada yaqaan ka kala jeefin markiisu wuxuu isma bal wada yaqaan even patient ka soo saaba loo qabay this is what inpatient for the first time wamarka kool bukaan ku start soo daa marka ama rawa okay soo waxna shaqeeya shaqaala nursena iyo dhaqtarka oo diyaar u ah heegan oo shaqada inay qabtaan oo this is what file file kan waxa uu isticmaalayaa waxa ku jira admission listigi waraaqihi charterkii lagu buuxin lahaa waxa ku jira in waraaqihi ay ku isticmaalayaan dhaatada ay ku qor lahayd ama tu ay ku jira marka buuxa hor nimaano ee saa soo gamo waxa naga raaw buuxa tan sala wa create wa create the patient wa create the nurse salaama san the first impression is important marka buuxa buuxa kala kulmiyo wuxuu kala kulmiyaa cabo wuxuu kala kulmiyaa jil wuxuu kala kulmiyaa ee soo dhaweyn iyo akhlaaqi ee inta uu kala kulmiyo ee ku xirantahay bish wa salaamayna family ee ku salaamayna asxaabta cidii la joogto salaamayna waxaan muujinayna farxad iyo soo jeedinta wana taalo kan wallaah waxa baray salaam naftaada magacaygu waa Dr. Qadir ee waxaan dhaqanka ku shaqeynayaa wala soo dhawo isbaray samad waxaan nursing ku shaqeynayaa waxaan magacaygu heebil heebil qaybtana ku qoranay make comfortable of waxa kale isa comfortable provide privacy privacy service back for the pressa mail gal keenisa admission procedures for most admission procedures ki waxa current policy uu leeyahay hospital kale jooga ma haysa care facilities meesha la joogay qaab kala istimaal admission procedures waxa kamida ID warasiya bukaanada in ID ma istimaal hada ka saacad oo wax kan ID ga saqaf bukaanka lagu xiray ID markaas uu leeyahay laakiin lagu ma istimaal interview walaalayaa bukaanka interview meel ma tahay history walaaga qaaday oo bixinna ma istimaal oo ay qaaday wala wareysanay breaker information iyo oo walaaga qaaday family ga dadku waxa loo baahan yahay loo waxa loo sharaxay bukaanka marka xaaladiisa iyo stresska sida in marka uu isticmaali karo iyo xilliga la soo booqanayo way agab xariirisa yar waxa soo dhama la sheegay number afar waxa loo sameeyay soo isticmaal laha qalabkana soo isticmaal laha telefoonka remote ka waxyaalaha xariirisa yar loo soo isticmaalay baraya sadex ala baraya cuntooyinka inna qashan meel iska iyo how to order the meal cuntooyinka soo dalbanayo questions ka weydiinay qaabka sida routine match of tallow we did is which were waxa la tusiyay marka meel wax ku kaydsanayo iyo restrooms ka waxa soo dhawaa baray in la aan ku leeyin ma hayno wax kale istimaalaya number 9 vision ku xalaga qaaday fat sank wala ala baraya wala abriya abraado la wala qaaday fat sank fat sank meena ha wada wada lahayn waxa inta badan waxa sameeyna fat sank ma dhiga doona taa laga qaadayo admission questions ka weydiinay history ga laga qaaday oo bixindi admission ka ku jiray wala caawis ka qabna admission wax kala maaha waa hospital ka qofku soo galo nursing care ka la siinayo medical research ka tii ka la siinayo marka daawaytiisa iyo qaabka loo keenay isbitaalka lagu shaqeynayo admission ku qaabku u marayo ku waana magaranaysa authorization from the physician ama ku habaynaa dhaqtar physician ka in la tifiray in la tifiray isaga mar walba u qablisa marka ay doon qabso sabab hospital admission waxa dhameystay database kana nursing ka dhameystay oo ku xinay form ka xidhay xinay documentation ku kan ka history is wixii soo dhana physical exam score ku xinay baaritaan ka wixii dhan baa ku xinay mar walba initial nurse care plan ka waxa iska nursing ka qaabka loo daweeyo ee care plan ka iyaga qornay dhaqtar ku daweeyo qornay initial medical orders and treatment kana dhaqtar kala garay intaas lagu horaysiin ka bukaan ka barkaan nurse kuma qabanayaan doon intaan dhaweeyay sheegay qolkeena u diyaariya bukaankana soo dhaweeyay ina bukaanka mar walba ka caawiya wax kasta u baahdo environment laga caawiyo light key iyo television ka soo isticmaalnaa ina dharkii laga bedelo
in bukaanka laga caawiyo in hospitalos goonka xidho, in nurse database lagu daro oo la registry, in nurse care plan loo bilaabo, in mar walba wixii amar laga soo qaado dhakhtarka oo amarka dhakhtarka laga soo qaato. Waxaan u qaybinaynaa admishanka laba nooc inpatient waa kii chiefay, outpatientkana waa kii bukaan socodka. Inpatient waxay noo qaadaysaa waa qof plani lahaa oo degdeg maaha, degdeg ma jiro, waa qof la qorsheeyey oo la chiefinayo, schedule guley lahaa. Qofna qof emergency ah oo degdeg noogu yimid, qofna qof direct admission ah. Intaasaa loo qaybiyay. Kolley habeenka marka ka bilaabi doona insha Allah haddii la rabo, habeenka admissionkaas ka bilaabayna. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum. dhakhtarka aad buu mahadsan yahay. Insha Allah xisadii halkaas ku dhamaatay habeenka waxa la laga sii bilaabi doonaa types of admission. Insha Allah habeenka casharka halkaas ka socon doonaa si magaranaysaa dhakhtarka ay sheegay. Wixii su'aal qaba farta waa gacanta waa soo taagan kartaan. Waqti ma jiro 4 daqiiqo ayaan hartay si aan ugu faa'iideysano qofkii su'aal qaba gacanta waa soo taagto. ايوه هذه كرتا مصطفى دكتور ما سنت وحان كاربا ان 10 كبا او مش لغ بلابا اي هبين هر مش لغ سمح هوغا نس لين ان مودا مركا 10 خل لا قاتم يا وحا اسكوينا هبين دو ان هبين دا فين لو بخنا 10 هبين دا فما بخنا دا حل لما قادن اي حي لو قاوين كور سن قاتين ايغو علم حاتري اي دونت نو annaha diktorka sigo dhahayaan xasuustaa minaha xalay meeshan ku sinan ka bilaabinaa marka waxa isdaad minaha 10 meel xal ku dhaafay mar isku weyn moogtaa may kuma dhaafin xalay 10 lama qaadan ma sha Allah adoo ma san diktore ayaa damban qof ku xiga ka furo waxa ka furo Umar ayaa Umar hadal Umar اوكي عمر قد كم جرى لكن قلت بيني يا كلا السلام عليكم وعليكم السلام عمر هي هذا العمر والله ما لي مقلا ما لي مقلا عدك هاي قوي عمر عدك هاي قوي يا عشر كهلك سبسوك قبل قبيننا إن شاء الله وينو يهبين كحيقة هدي عوشك قبطان مع اندافك ee waxaan isla xalinaynaa insha Allah WhatsApp-ka wada qadayna aad baad u mahadsantiin dhamaantiin habeen wanaagsan